lix ka mid ah shirkadaha shidaalka ugu waaweyn somalilan ayaa digniin waxay ka soo saareen shidaal naafto ah oo lagu shubayo keydka amaha shidaalka kaas oo xadiga salfarta ku jirta sida ay sheegeen ay gaadayso laba kun oo b m <mim> m <mim> iyadoo xukuumadda somalilan ku xadeysay shidaalka naaftada ee la keenayo shan boqol oo b b m <mim> ah wargelin ay soo saareen lixda ganacsato ee ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn somalilan ee shidaalka ugu badan keena oo telefishonka m m t v soo gaadhay ayaa waxaa lagu socodsiiyey wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska somalilan maarayaha keydka hamaha shidaalka berbera hay-ada afaya dhowrka somalilan wasaaradda amuraha gudaha ayaa ogeysin lagu siiyeyo weliba madaxtooyada somalilan wargelinta ay ganacsatadu soo saartay ayaa lagu yidhi haddii aanu nahnay shirkadaha shidaalka keena dalka xagga hoosena ku xusan waxaan idiila socodsiinaynaa in markabka taagan haabadda dekeda berbera uu magiciisu yahay shiron n oo sida shidaal naafta ah oo dhan sagaal kun oo m t ah shidaalkaas oo salfarkiisu noqday laba kun oo b b m ah kadib markii ay baadheen laabka baadha tayada shidaalka ee berbera taas oo ka saraysa xadiga salfarka ee dowladu xadeysay oo ah shan boqol oo b b m ah hadaanu nahnay shirkadaha shidaalka keena dalka waxaa horena looga saxeexay in aanan dalka keeni karin shidaal ka baxsan xadiga ay dowladdu goysay wargelinta ganacsatada soo saartay oo sii socota ayaa lagu yidhi shan boqol oo b b ma taas oo sirkada qaar intaa shirkadaha qaar inta ay keeneen maraakiib sida shidaal hay salfar ah ay xukuumadu dib u celisay taas oo shirkadihii keenay ay geeyeen boosaaso iyo muqdisho khasaaro badanna ka soo gaadhay markabka shiroon mar hore ayuu shidaal hyg silfara keenay oo si khiyaamo ah looga shubay haddaba waxaan idiila socodsiineynaa in haddii markabka la shubo ay ka dhalanayso kow inuu jabo sharciga dalka u yaalay ee lagu mamnuucaya salfarta inay laba in ay soo socdaan saddex markab oo sida shidaal low silvar ah oo ay shirkadahani leeyihiin kaas oo gelin doona khasaare weyn shirkadaha u hoggaansamay sharciga saddex in maraakiibta soo socota ay waayi doonaan meel ay ku shubaan shidaalka taas oo keenaysa khasaaro kale oo maaliyadeed wargelinta ku saabsan markabkashida shidaalka khatarta ku a shacbiga somalilan ee berbera taagan lana doonayo in lagu shubo keydka amaa shidaalka ayaa kale ah shirkadda waraabe betroleam shirkadda gargaar betroleam shirkadda rersea betroleam shirkadda home betroleum shirkada nubia energy shirkadda trafigura commudity company luqmaan maxamed faarax iyo yaxya m m t v hargeysa عانا حلوة عف أو عروت هذا نفسي فضلا هويو كعاوي عروت هذا إنه مسكاحان إيه كدهان بكران أو سي عانا حلوة